أنغو أه أضياشي إيه وحقرتكي لغن كبيش محمود هراب إن ما أنت وحن هل كان السوق النميت إن أنك هذا لنه لعضاء كد عضاي إن قبل الله دحي أما ديغانك أي وذا ديغان دادك ورالها أه الدرسك أه إن أنك هذا لنه أو أدير السوء أه إيه أبتي أو صدق إيه صدق السوء أه أو حدد إيه حقالة أه arintaas oo ka dhacday maalmihii ugu dambeeyay ka soo cusboonaatay gobolada dhexe meesha ay wada degan labada beelood ee reer Haaji Saleemaal iyo Beesh Maxamuud Raab ay wada degan ka soo cusboonaatay war waxa ka socda gobolada dhexe ka socda waa fitan war dadkii ahlul xalliga wal aqdiga ahaay oo Ilaahay raali ahaansay sarabo u kaca war dadka walaalaha ah lagu dhaxbaxo war hal heshiisiyo war intii dhimato waa dhimatay intii agoon noqoto agoon bay naga noqotay waxa weeye waa laba jufo oo meel isla degan oo marka ugu horeysa Hiraab isku ah oo wiil yaadeerkiisa oo dhibaatada hadda taagan ka bilaabatay nin masaafir ah in ay ku dileen cada kibir ninka magaciisa waxa la yiraahayo Warsamac Ismaan walla hadalnay baaq nabadeedan jeedinay mana ka soo jawaabin waxay ku xujiyeen anagoo sugeyna walaalaha oo meeshii u fadhina ay waxay ku xujiyeen Cabdullaahi Xasan Sheekh Weheliye waa dileen ninkaas waxay ku sii dareen dilkii iyo balanfuryadii iyo dhibaatadii inay yiraahdaan waxaan dilnay nin shabaab ah sargaal ah hadana horjooga ah dadka sidaa ku hadlay waa naqaanaa وأنا ضد معنى كل حلة قل مدوك كارهانة ثلاث سلامان وكه هذا النوع بيش محمود هرب أرنكا وكه هذا الشيء وأنا كباقني وحان بين اللي بين أهاد إنه أهاي وحاي كل شيء جن عبد الله عز شغلي بل مركي نوجو سو جواب لهاي إنه يكرنق سجاس كسو جواب لهاي وحاي نوجو حجيان ولا الكيس ده دي كير هذا إني دلان واللي بين حسن شغلي أنا جو أنت جوجنا وحاي كل حجيان إلي ولالها ركّم مده ورر سوق عضان ويكد لان محمد حاشي الشدانين هرطا وحان عدّينا يا والمحوّة هاي ربائنا نوشيكو نينك استبا محمود هراب ماهن شباب ماهن شباب ماهن هرطا سلو قادو وحان مالا نمان روا دورا او هير حاجي اياه وحي كهالي نمان كان ندلي او دنتيوا شباب شباب ماهن هير محمود هراب شباب ماهن شباب والي يقانا ونمان محو أورورا ما اللي تشوف عدو ولا بأي قانين محمود هرابنا وأنا ما اللي يقانا أول دقة ما ولا بدقة مركب واحد لا يهرتا سيد عسل لو فهمه أنا أم باغنا بدأت أجيد إنه قرابة ما شاء جوكتا دت كذا وحقرت كا كل حنول أنا أم باغنا بدأت أجيد إنه رمنا مركب كوبات مركب الباغ واحد رمنا ولا عليه ريح حاج سليمان وننكو ركسو الشيكي نبضون كهوري ee aan balanay ee aan heshiinay ee aan wixii dhibahay hore oo na dhex yaalo dhan aan ka heshiinay markaan ka heshiinana aan aqdi cusub aan qoranay oo aan niri war walaalayaalo sidaan nolo nooma ahan ee wixii dhibaato ahay oo na sadex maray hadda maadaama aan xalinay waxa dhici doona aan balan ka yeelano ee aan balan ka yeelanay balantayaduna ay ahayd cidii dhib la timaada cidii dhib keenta oo ummada muslimiinta ee wada degan ee walaalaha ah een dhibaato iyo fidna ka dhax abuurta in aan loo naxariisan ee la soo qabto waxaan meediyaha ka aragnay een dad odayaal ah oo hadlaya oo meediyaha yimid hadana ku hadlaya waxaan jirin rumahantii taas mid sax ma ahan wax fiican ma ahan oday ama nabadoon markaad maqasho dee magaciisa waa nabadoon nabad baa lagu talagalay inuu raadiyo oo ummada ma aragtay wuxuu sheego waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii labada dhinac ee ka dhacday waxaan leenahay Allah u boogadhayo inta dhaawaca inta dhimatana naxariis waasica Allah siiyo Beesh Maxamuud Hiraab waa siday kolay uga wada hadleen baaqi ay soo jeediyeen muhiimadda ugu weyn maanta waxay tahay baaqaas nabadeed in ay jeediyaan oo walaalahood ay u jeediyaan dhibka ka dhaxday Reex Haaji sidoo kale waxaan baaq guud u direynaa culimada ugaasiyada nabadoonada waxgaradka dhalinyarada
guud ahaan waxaan leenahay nabadaas in la qaato oo maxamuud Hiraab uu soo jeediyay iyo inta kala dhaxeysa ee galmudug sidoo kale waxaan ka xunnahay dibkii dhacay meesha ka dhacay mid lagu tashteen ma aheyn ummada isla deganna ayagu hadda isma dooran ilaahay ayaa isu dooray waana dad wax walba isku ah abti seedi nooc walba isku ah haddii dagaalana kala mid tagi doonaan haddii heshiisana kala mid tagi doonaan nabadaas waa mid muhiim u ah labada dhinac ee guud ahaan gaar ahaan ummada Soomaaliya internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah